صباح هناك سندقي سيالو حد كسو دواتان ورقة صباح يريدي وكلمية محكمة قبل كبنادر أو مانتا حكم رسمي أكسو صاري سادل كاللوغي سلول عبد العزيز أولا شيقي إن أو قبينين كيدي شعب كون العاصمة مقالة مقدشة أو كدور سوغي حكم كمحكمة قبل كبنادر أكسو صاري دون تكيز كأيدة سنة سيد علي يا بوليس كصوماليا أو شجعي إن تلعب هذا كي كقاضي دونان أذكرت إيجا قريه هذي وطاء إراع يجديد كده دوينها. لامه أمانك قبل كسنة أو ورك صوصاري كيسس كو آدن دلل يدع لوجي سد الشعب. برلمان كصوماليا أو مانت باللعب يكدوديست عطب كصدحات إد الصور كدلكا. يبدأ نوحة أقوى وين. وده هذا الذي يحب الجوجنتا جزء أو مركلة فشلمي. رئيس الوزراء هايتي أو كدقي جزيرة بورتريكو ويل كايديو هاي إيسو تري اسبتالة مقالة كويالة سومالي سودانيس كو بس الله أكبر ورما يقا تبالان لاميدة كو أركاي أبا متايا تربتامي ست تبالة تايو الله إليه هبا الله بين سومالي سودانيس سومالي سودانيس هوسبيتال SSH بريمير وولد باهي تراح بلشادة كو بيحبيلك كو دوكاميسو كو إيبسو أما كاق إيبسو بريمير وولد أذيقا أذيقا وصباح 4 تاريخ داي كو بيغنتا 6 ماج 2024 فرحان محمد حسين ايا سو ساره وركه صباح الراديو كلمي عبد الرشيد ابراهيم على يا ديار لا وما سنتهي ورينا حسن محمد اويس وحوان اكسن دغيسيال كو سو دوادا قودوبدي اد مقشين او انتها سي كدمايستيران محكمه قبل كا بنادر ايا ما انت حكم رسمي وحاي كسو ساري دونتا دلكا لوغيستي لول عبد العزيز ولا شيغي انو غوباي نينكيدا danka kala shacabka ku nool caasimada ayaa ka dhowrsugaya xukunka maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ka soo saari doonto kiiska eedaysanay Siid Cali warkaas waxaa la diyaaray horeyna Xasan Maxamed Aways ma sanad Cabdi Rashid maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqi doonta xukunka maxkamadeed nin ku eedaysan in uu dhawaan Muqdisho uu ku gubay xaaskiisa oo uur lahaydo sabtidii war qoraal ah oo ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in arbacada maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay lixda maaj 2024 inay u fadhiisanayso gal dacwadeedka Sayid Cali Macalin Daawud oo ku eedaysan in uu gubay Luul Cabdul Aziz oo xaaskiisa ahayd waxana la filayaa 12ka dhornimo in ay garsoorku ay fadhiisan iyaga oo soo saari doona go'aan kama dambeysa dhageysiga dacwada loo hayso eedaysan Sayid Cali Macalin Daawud oo soo maray meelo xasaasi ah ayaa shacabka Soomaaliyeed si weyn ay shaay ugu wada hayaan go'aanka maxkamadda gobolka ay ka gaari doonto maanta kiiskan waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo iyagu aragtiyadooda ka dhiibanaya waxa ay sugayaan wallahi maxkamadda gobolka Banaadir waxaan ka rajaynaynaa in ninkaasi ku xukunto diltoogasha oo ah qisaasta marxuumada uu gubay Luul Cabdi Aziz sidaa maxkamadda waxaa uga fadhinaa inay ninkaas xukunto wayba iska cadahay kiiskaas wax oo insaan loo daahiyana waa baq qalad weyn marka waxaan rajaynaynaa bir insha Allah inay gulk soo dhamaato insha Allah bismillaahi wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah maxkamada oo gobolka Banaadir waxaan rajaynaynaa Siid Cali Macalin Daawud oo haaskiis degmada Dhargeen ay ku gubay sida anaga jecelnahay hadda la sameeynaayo ninkaas oo harabna in adduunkan joogan oo diltoogasho lagu kamo si ummada Soomaaliyeed oo qanaado oo wala ilaahay wala kun fil qisaasi hayaatu yaa ulul albaabi waay dadka oo in la dilmaan qofka maanta waa dilbari la dil qofka la waxa ma dilayo ma ka dhirinay maane marka maxkamadda sharafta la hanqoosnayna ninkaas oo harabna cadaalada in la marsiyo wiya asabi sharci oo hadda oo dambi wi laga helin waxa la sheegay hadda qiraal oo rasmi ah oo marqaatiyal aan loo mahaayo hadii marqaati rasmi ah oo loo helo waa wixii asiga oo maxkamaddu soo saartay waa ku qanaasanahay laakiin sida shacabku ku qanaasin yahay waa way ninkaas Soomaalidu waa ay arkana jiraan waxaana in dulitiga hoos sheegay loo kum hadii lagu kumay waayo oo sharciga aan seenin dulitiga sheegay lagu kumana si sharci maxkamaddu ka dhignaa jecelnaa anagana wallahi ugu horeyn horta muhiimadda meesha laga rabaa maxkamadda waa in cadaalad sameysa maxaa yeelay wax walba oo looga fiirinayo maxkamadda waa cadaalada mar walba waxaan leenahay cadaalada ka shaqeey maxkamadda kidibna marba hadii cadaatay in ninkaas uu qirtay inuu dabka guriga ku shiday
dhageysiga dacwada oo bilaabatay bishii la soo dhaafay ayaa dacwadoogayaashu soo bandhigeen eed loo hayso ninka qabay gabadha oo ay ku eedeyeen in uu gubay xaaskiisa isla markaana uu mas'uul u ka yahay dilkeedii. Qareenada difaacay eedeysanaha oo laga soo qabtay gobolada dhexe ayaa ka difaacay eedaha iyaga oo doonaya in la sii daayo isla markaasna aanan la xukumin eedaha ama loo xukumin eedaha dacwad oogaha in uu geysay dilka. Eedeysanaha iyo dadka ay marqaati ahaan u keeneen dacwad oogayaasha xafiiska xeer ilaalinta ayaa su'aalo lagu weydiiyay xarunta maxkamadda gobolka Banaadir oo laga filayo in ay go'aan ka gaarto kiiskan maanta oo noociisu yahay dhif iyo naadir. Luul Sheekh Cabdulcaziiz oo ah hooyo ka tagtay afar caruur ah oo aabahoodii horey u geeriyooday waxay u shaqeynaysay dowladda Soomaaliya si gaar ah garoonka diyuuradaha ee caalamiga ah ee Aden Cabdulle. Waxay geeriyootay 2 February kadib dhaawacyo ka soo gaaray dab qabsaday guriga oo ay deganayd oo lagu eedeeyay in uu ka dambeeyay ninka ay u dhaxday. Waxay ku geeriyootay isbitaalka Erdogan ee horey loo dhihi jiray Digfer oo la geeyay maalmo kadib markii ay dhaawacyadu ay soo gaareen. Kahor waxaa lagu hayay dhowr isbitaal oo kale oo lagu dabiibay xaaladeedii. Booliska iyo xafiiska xeer ilaalinta ee dowladda federaalka ayaa la wareegay kiiska iyaga oo baaritaano sameeyay kahor inta aan la soo qaban eedeysanaha oo ay booliisku shaaciyeen in uu baxsad yahay. Qoyska gabadha ayaa diiday in ay qaataan mag ama lagu xaliyo kiiskan xeerka iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyaga oo door biday in loo daayo hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya. Meydka Luul weli lama aasin oo waxa uu muddo bil dhan uu ku jiraa talaagad loogu talagalay in lagu hayo meydka. Qoysku waxa ay doonayaan in ay gabadhooda aasaan kadib marka uu dhaco xukunka maxkamadda oo maanta loo fadhiisan doono. Waxaasantahay wariyeena Xasan Maxamed Aways. Dhanka kalena dhageystayaal, haddii aan u eegno taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabo adeeg ay ka qaadi doonaan askarta ayagoo qoryahooda wata ee raacaya gaadiidka dadweynaha. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa halkan la diyaara. Taliyaha booliiska Soomaaliya oo la hadlayay ciidamada xasilinta caasimadda ayaa sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono askarta iyo milishaadka qoryaha wata oo raacaya gaadiidka dadweynaha. Taliyaha ayaa sheegay in ay ciidamada amniga caasimadda lagu baahan yahay inay laba jibaaraan howlgalada, isagoona sheegay in ciidamada hadda ay u gudbeen deegaanada ku teesan caasimadda ee gobolada Shabeellooyinka. Maanta waxaan ognahay caasimadii intaynu sugnay amnigeed inaan gobolada iyo degmooyinka ku hareereysan ciidanka caasimadda ka shaqeynay inaan muddo bilaa ay hadda ku maqan yihiin oon u dirnay oon rabnay inaan haddana kuwa kale aan ku darno. Waa guulaha aynu gaarnay weeye ee loo tirinayo sanadkan bilowgiisa inaynu dhammaystirnana laynaga rabo. Waxaan rabnaa dadkeenna inaynu u cadaalad inay helaan dadkeennu kalsooni ay ku kalsoonadaan ciidamadooda amniga in hadday u dacwoodaan oo ay aadaan goobaha ay joogaan inay kala soo kulmayaan cadaalad, culayska iyo dhibaatada ka haysata amni daradana inay helaan sooni u helaan inay ooga caban karaan meesha ugu dhowe ama degmada ugu gudoomiyaha degmada jooga ama sargaal kale amniga ka shaqeynaya uu joogo, kadibna tallaabo degdeg ah in laga qaado. Waxaan sameynay goobo ay dadku taleefan ay la xiriiraan ba iyo ciidanka booliisku leeyihiin oo dadkeennu way og yihiin inay cabashadooda gudbistaan oo ay soo sheegtaan culayska haya ay soo sheegtaan si looga jawaabo ay uga jawaabaan sagaara saraakiisha amniga ee ugu dhow halkaas. Waxaan rabaa in aan ku daro shuruucdii ama sharciyadii ama xeerarkii sanadkii lasoo dhaafay la meel mariyey ee fulinteeda aynu ku guday in la adkay. Waxaa ugu muhiimsanaa socodka wadooyinka, gaadiidka la kala xadeeyo oo lambaro iyo maalmo loo kala sameeyo, in xoogga la saaro maamulka iyo hay'adaha amniga oo iskaashanaya inaad xoogga saartaan wixii been abuura ee soo dhexgala aqooyinkaas ama midabkii loo ekeysiiyey oo intii maaragtay lala tago garaashiyo midabkii ama lambarkii lambar u eg lasoo marsanayo amni darro ugu sameynayo ama si kaloo qaab dar loo isticmaalaya in taasna maarag intaa tallaabo laga qaado aad loo fiiriyo in la fuliyo oo wax gorgortana aan laga gelin cunaqabataynta hoob xakamaynta aan dhaho xakamaynta hoob in la fuliyo. Waxaa laga rabaa qof kasta oo amniga ka shaqeynaya kasoo bilow gudoomiyaha degmada ilaa iyo saraakiisha kallaanta jooga ama rugta taliyaasha qaybaha meel kasta ay joogaan iyo ciidamada amniga ka shaqeynaya, qof kasta oo tuuto qaba ama qori wata ama u eg baabuurta gaadiidka dadweynaha saaran in tallaabo laga qaado la qabto sharciga la waafaqsan, waxaad qabataana yuusan xaal masuur ku dhammaanin maxkamadda ku dhammaado.
dhinaca kale taliyaha booliska ayaa sheegay in maamulada degmooyinka ee talisida gobolka Banaadir ay ka muuqato mas'uuliyad darro isagoona sheegay in saldhigyada iyo xarumaha degmooyinka lagu isticmaalo maandooriyaha taasina ay tahay mas'uuliyad darro weyn bisha Ramadaan maandooriye magaalada in laga mamnuucaan rabna mid banaanka ka imaanayaana banaanka laga hortago midka gudaha yaalana aan gudaha ku baabiino waa bisha ugu fiicnayd ee la dagaalamay ilaahay mooy maanta haday naan samato bixinin dadkeena oo sharciyada adagna laga soo saarin wixii aanan haynin maaragtay markaas habraacaan u marnana waa u raadinayna maandooriyana wax aan loo heli karin dambi waa dambi waa ognahay ciqaabta ka dhalanays waa naqana marka aan la dagaalano gudoomiyaha degmada degmadiisa maandooriyaha lagu dhex cunay taliyaha saldhiga saldhigii uu joogay maandooriyaha lagu dhex isticmaalay war waxaan la idin ka rabaa in aad arinta damir ahaan aad maartay oo shaqeysaan oo raadisan resources de parar ba jira duq magaalada gudoomiyaha gobolka waaka habeenimo inta socdo wuxuu dhex tagaa meel maaragtay barwaaqo taal baashi ay iska taaltaa la waaragtay in uu la dhacay gudoomiyaha degmada jooga degmadaas taliyaha saldhig ba jooga sirdoonkii ba jooga sabab ay ku dhacayso oo intaas oo dhan lagu fiirsanayo waa mas'uuliyad darro mas'uuliyad inaga la inaga rabo waa inaan fulino inay muuqataba mahaba in la dhunto oo qofku u baxsad ahaado waaran qof u jiran yahay oo kale inuu ahaado weeyo qofka wax cunay marka awaamir baan ka soo saarayna ciidamo haday ciidankan kale ayna isku qaban karin maaragtay la dagaalanka qawaarijta iyo badqabka dadka ciidan u gaar aha oo maandooriyaha iyo anshaxa ka shaqeeya ayaan abuurayna haddii aan laydmo saraakiil fiicanna waan u dhiibayna oo ragiyo gabdho isugu jira haddii aan laydmo innagaa la inaga rabaa cid kale oo laga sugayo maanta wax yaala dalka in ay wax ka qabtaan ama loogu dacwoodo oo dib loogu noqday ma jirto waa intaynan meesha fadhida iyo inta innaga qayrkeen ognahay shaqada hadda ku jirta waa marka waxaan dhihilaa saraakiisha ciidamada amniga iyo gudoomiyaasha degmooyinka mas-uuliyad in la iska saaro culayska dadkeena saaro inaan mas-uuliyadaan iska saarno hadalkaan ayuu taliyaha ka sheegay xilli ay la kulmayeen saraakiisha ugu sareysa ciidamada xasilinta gobolka Banaadir isla markaana ciidamadaasi lagu dardaarmayay sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen suudaa amniga caasimada bisha barakeysan ee Ramadaan xilwanaada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gudagalaya ka doodista cutubka saddexaad ee dastuurka dalka kaasi oo isniintii hore koram la'aan u baaqday cutubka saddexaad ayaa waxa uu ka mid yahay cutubyada ugu adag ee dastuurka dalka suurta gelin tahay in dood adag marka ay ka dhalato todobaadyadii ugu dambeeyay xilibanada labada aqal ayaa waday ka doodista dastuurka dalka si loo dhameeyo qabiltirkiisa lamaha ammaanka gobolka Sanaag ayaa waxay war ka soo saareen kiisas ku aadan dilal iyo dac loo geysto dadka shacabka ah wariyaha Farxaan Maxamed Xuseen ayaa markale warkan la diyaaray iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag ee dhanka maamulka Soomaaliland ay ka dhacayeen dilal iyo afduub ay isu geysanayeen dadka deegaanka ayaa arintaasi waxa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag ee dhanka Soomaaliland gudoomiyaha iyo waxgaradka oo muddooyinkii dambe waday waa waan lagu dhaxdhaxadinayo dadka kala tabanaya aanooyinka qabiil iyo afduubka ay isu geysanayeen ayaa waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka in haatan xal waara laga gaaray dhaci iyo sidoo kale dilkii ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag isagoona u mahadceliyay waxgaradka ka shaqeeya arintaasii waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan waayeelka guud ahaan gobolka Sanaag gobolka Sanaag waa gobol qabiilo badan oo kala duwan degan waxa bayso ah nabadgelyada nabadgelyada lagu wada joogi kara lagu noolaan ugu horeyn aanu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'ala marka labaadna waxaanu mahadnaqaynaa waayeelka labada dhinac oo runtii shaqo wanaagsan oo amniga qoysaysa soo qabtay aanu wareejinay gaari iyo fur iyo lacag aanu wareejinaynaa gaari weyn oo raran oo ay sabab u ahaayeen dilalkii ka dhacay deegaanka Boorley Ilaahay mahadii waayeelku si fiican bay u soo dhirindhiriyeen in mudabaan hawshan wadnay cid walba ka soo shaqeysayna waan uga mahadnaqaynaa nabadgelyada wanaagsan iyo sida fiican ee quruxda badan ee shaqada uu soo qabteen madashan imkharaati waxay ka tahay dhaqanka reer Cariig iyo dhaqanka guud ahaan bulshada gobolka Sanaag waxay dhaqanka u leeyihiin wixii kala dhexgala ama dhacaday dhacaan ama dilal haday dhacaan in nabadgelyo lagaga heshiiyay bay dhaqan u leeyihiin tiiba dhacday alxamdulillaah rabbil caalamiin
waayeelka iyo cid walba ka shaqeysana waa uga mahadnaqayna madasha dhig iyo dhacab laga heshiinaya ee safgaradka laga gaaray waxay halkay maqraati u tahay halgankii nabadgelyada ay reer Sanaagcaanka ku ahaayeen xilliyadii 1993 nabadgelyadii laga unkay ciirigaabo ba Soomaaliland Hargeysa Boorama gaadhay maalmihii la soo dhaafay deegaanka kamid ah gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dilil ay isugu geysanayaan dadka deegaanka iyadoo arintaas ay cabsi xoogun ku abuurtay shacabka iskaga kala goosha degmooyinka iyo deegaanada gobolkaasi waa hay'adaysiyal wili waxa dhigaysanaysan warka subax radio kulmiye magaalada Muqdisho dhigaysiyal markana hadii noo eegnaa wararka ugu waaweyn aqbaaraadka caalamka wadahadallo saddex maalin uga socday magaalada Qaahira saraakiisha sarsare Hamas iyo wakiilo kala socday dalalka Qatar, Mareykanka iyo Masar ayaa maalintii shalay ahayd ku soo dhamaaday guuldaro wadahadalada oo hadafkoodii ahaa in madaxda Hamas ee lagu qanciyo heshiis xabajoojin lix toddobaad oo lagu qancinayo Gaza ayaa dhicisoobay xilli ay bishii barakeysan ee Ramadaan ay maalmo ka hor kaliya ka harsan yihiin Mareykanka Qatar sidoo kale waddanka Masar ayaa muddo toddobaadyaha isku dayay in heshiis xabajoojin kala dhaca ama kala dhax dhigan Israa'iil iyo Hamas heshiiska hadda lagu guuldareystay ayaa dhigaya in Hamas ay sii deeyso dadka ay ka hayso Israa'iil halka Israa'iilna ay xabsiyada ay ka fasaxayso maxaabiista jilicsan ee Falastiiniyiinta iyo labada dhinac in xabajoojin lagu heshiiyo Wadabeetina hadiinow eegnaa ra'iisul wasaaraha Haiti ayaa xalay waxa uu ka degay jasiirad yar oo ku yaala waddanka Mareykanka xilli dadka ee dalkiisa ay isweydiinayaan sababta uu dalka ugu soo laaban leeyahay kadib markii ay kooxaha burcada ah ee hubaysan ee waddanka intiisa badan xukuma ay qarka u saaran yihiin inay ridaan dawladda Xafiiska gudoomiyaha ee Puerto Rico ayaa xaqiijiyay in ra'iisul wasaaraha oo soo gaaray magaalada caasimadda ah ee San Juan lagu magacaabo warbaahinta maxalliga ah ayaa ku waramaya in jasiirada uu hadda joogo oo maalmo kooban uu ku sugnaan doono sidoo kale tana inta badan la isla wadaagayo in halka uu sii joogi doono in kale gudaan dhigaysiyaal warkii subaxaad kala socoteen radio kulmi waa naginta